Adams Network. habeen wanaagsan qodobada wararka idaacadda kulmiye caawa idin heesa waxa ugu dooroon musharrixiinta qaar ee koonfur galbeed oo war soo saaray xilibanada qaar oo la sheegay inay ka hor dhacayaan waqtiga doorashada maamulkaas qarax gaarigiisa loogu xiray masuul ka tirsan dawladda Soomaaliya oo galinkii dambe ee maanta Muqdisho ka dhacay hoggaanka sare ee jabhadda ONLF oo maanta gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta Somali State taliyaha xoogga dalka oo askar ka tirsan guutada 14ka Oktoobar amraynaya al-shabaab ka saaran shabeelaha hoose Somaliland oo ka jawaabtay hadal dhawaan ka soo baxay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo lagu eedeeyay wax isdaba marin maxkamadna la soo taagi doono. Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah. Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sareeyo. Adna qaado Hormuud saaxiibkan u qaad. Wa habeen ahad ah taariikhdu ay tilmaamayso labada bisha 12aad ee December sanadka 2018 caawa waxaanu waramaya Ahmed Maxamed Ibrahim Maashirin Abdullah Hussein Anshur Bismillaahir Rahmaanir Rahiim digisa ku soo dhabada warka si oo dhana Mujrixiinta qaar ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay walaac ka qabaan doorashada dhici doonta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale xilibanada qaar ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay ka hor dhici doonaan waqtiga doorashada loo asteeyay. Abdulqani Abdullah Ibrahim oo istaday imkay kala suganaya arrimahan la socday. Bal Abdulqani soo dhaw. Waad mahadsan tahay Ahmed Maxamed Ibrahim wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa ah kuwo saacadba saacad ka dambeysa isa soo taraya oo kulamo isdaba jooga ayaa waxa yelanaya musharrixiinta qaar kamid ah ee u tartamay xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xildhibaanada ee ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed wararka waxay sheegayaan Axmedow in xildhibaanada Koonfur Galbeed ay qaar badan oo ka tirsan fikir ahaan aad uga soo horjeedaan dib u dhac marka la ku yimid doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed oo lagu balansanaa in waqtiga ugu dambeeya la qabanayo ay ahayd 5ta bishan December isla markaana dib loo dhigay ilaa 19ka bishan xildhibaanada qaar oo ka yeeneen la hadlay waxay sheegeen in ay soo saarayaan maalmaha soo socda waqtiga kama dambeysta ama saacadaha soo socda ay ka dhawaajin doonaan waqtiga kama dambeysta ee iyagu dooran doonaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay yiraahdeen dib u dhaca ku yimid ma qaadanayno waxaana wararka qaar ay sheegayaan in laga yaabo ama xildhibaanadu ay leeyihiinba 5ta bishan inay qabtaan doorasho tiradu waxay leeyihiin 10 xildhibaan waan ka badanahay marka waan qabanaynaa doorasho madaxtinimada ee Koonfur Galbeed intaas marka lagu soo tago kulan ay yeesheen musharrixiinta qaar kamid ah ee u taagan xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed si gaar ah musharrixiinta la kala yiraahdo Ibrahim Cali Nuur Sheikh Muqtar Roo Cali Abu Mansur iyo Aadan Maxamed Nuur Sarensoor oo kamid ah musharrixiinta xilkan u taagan gudiga doorashada ka haysta cadeymaha inay kamid yihiin musharrixiinta ama iska diiwaan geliyay gudigaasi ayaa waxay yeesheen kulan waxayna walaac ka qabaan sida ay sheegeen sidaha xaaladdu hadda ay u socoto saxaafadda ay yeesheen waxay ka soo saareen dhowr qodob koo waxay yiraahdeen waxaan aad u suluugsanahay dib u dhaca doorashada markii saddexaad iyadoo aan loo meel marin dariiqi ku habboonaa laba waxay yiraahdeen waxaa la baalmaray xuquuqdii musharaxnimo iyadoo aan laga talagelin dib u dhigista doorashada markii saddexaad saddex musharaxiinta waxay aad uga walaacsan yihiin madax bannaanida guddiga doorashada iyadoo caqabado badan kala kulma madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waqtiga cusub ee la cayimay waa qodobka afraad wuxuu ku soo beegmayaa xilli fasax ay galayaan beesha caalamka isla markaana adeegsanayso inay soo diraan
korjoogayaal ama waa dad korjoogta ka noqda hubiya hanaanka doorashada la'aantoodna shaki gelinaysa in doorashada si xor iyo xalaal ah ku dhacdo suuragalna tahay in dawladda federaalka musuqmaasuq una farageliso musharaxiinta shan markay arkeen in amniga magaalada uusan xasilooneyn kadib markii ciidamo siyaasadeysan dawladda federaalka ku soo daad guraysay magaalada Baydhabo uguna baaqaysa in ciidanka si degdeg ah dib loogu celiyo halkii laga keenay murtaxafeed musharaxiinta soo saareen qodobka lixaad waxaa lagu yiraahday musharaxiinta waxay ku baaqayaan in si degdeg ah loo dhiso guddi madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa doorashada toddoba waxay ugu baaqayaan hay-adaha amniga koonfur galbeed Soomaaliya inay adkeeyaan ammaanka guud sidii horeba ay u adkeyn jireen lagana hortago wixii qalqal gelinaya xasiloonida guud sideed waxaan ka codsanaynaa qaramada midoobay midowga yurub midowga afrika igad iyo deeqbixiyaasha maraykanka ingiriiska france sweden norway denmark finland italia germany iyo dhammaan waddamada khuseeya arrimaha soomaaliya inay nagu garab istaagaan sidii doorasho daahfuran oo dimuqraadi ah ugu dhici lahayd koonfur galbeed qodobka ugu dambeeya oo ah sagaalaad waxay yidhaahdeen ugu dambeyn waxaan dhammaan shacabka siyaasiyiinta waxgaradka iyo qaybaha kale gedisan ee bulshada koonfur galbeed ugu baaqaynaa inay si wada jir ah uga shaqeeyaan amniga iyo nabadda una hoggaansamaan sharciga iyo kala dambeynta nidaamka dowladeed musharaxiintaasi intii dhegaysanaysay warkeena duhur ee maanta ayaan si hordhac ah wararan helnay waxay sheegayeen in walaacan ay qabaan ay ku aadaan in xubno ka tirsan uqaybsanayaasha beesha caalamka ee muqdisho jooga in ciidda krismaska ay u baxayaan maalmaha doorashada ay ku aadantahay 19ka sebtembar sidaasna walaac ay qabaan wixii warar ay ku soo kordha hadba keenan ayay saaxiibadu kala socon doonaan cabdiqan intaadan ka bixin guddoonka golaha shacabka ee koonfur galbeed iyo kusimaan madaxweynaha tan jooga iyo weliba guddiga doorashada miyay ka hadleen arrintan ee soo baxday ee ah in walaac ay qabaan qaar ka mid ah musharaxiinta iyo weliba xildhibaanada sheegay inay waqtiga ka hor doorashada ayaga ay qaban doonaan doorasho oo ayaga sheegteen axmedow waxaa jira xiriiro aan isku daynay inaan la sameyno maamulka koonfur galbeed mas-uuliyiinta xilligan kusimaha madaxweynahana gudoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed iyo sidoo kale guddiga doorashada intaba maysan noo suurtagal inay ka hadlaan warqadan ka soo baxday musharaxiinta waa maasanta dhegeystayaal waxay ku soo kordhaa wararkeenii barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu iiba yiraahdo qaraxa lagu xiray gaari uu watay shaqaale ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa gabaldhici maanta waxa uu ka dhacay agagaarka isgooyska sayidka ee magaalada tan muqdisho qofka gaarigiisa qaraxa loogu xiray ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya shaqsiga qaraxa loogu xiray gaarigiisa ayaa waxaa lagu magacaabi jiray cabdi xawke jaamac sida ay keenan u sheegeen ee la wareediyo madax bannaan inta la xaqiijiyay qofka gaariga watay ayaa ku dhintay halka laba kalena ay dhaawacmeen sida la sheegay hoggaanka sare ee jabhada ONLF ayaa soog ayaa maanta gaaray magaalada jigjiga ee xarunta Somali State Liban Nur Hassan ayaa warka faahfaahintiisa ino haya magaalada jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida maanta waxaa gaaray wafdi uu hoggaaminayo gudoomiyaha jabhada ONLF Admiral Maxamed Umar Cismaan boqolaal ka mid ah shacabka magaalada jigjiga ayaa si weyn ugu dhaweeyay wafdiga gudoomiyaha iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wafdigaani oo hoggaaminaya Admiral Maxamed Umar Cismaan gudoomiyaha jabhada ONLF ayaa shalay waxay gaareen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya wadooyinka iyo xarumaha waaweyn ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa lagu xardhay calanka jabhada ONLF iyo calanka dowlad deegaanka Soomaalida gudoomiyaha jabhada mar uu hadlayay waxa uu sheegay inay yihiin xornimo doon isla markaana dowlada Itoobiya ay marnaba ka bedeli doonin mowqifkooda saxda ah todobaadii koor magaalada Jigjiga waxaa gaaray boqolaal ka tirsan ciidamada jabhada hubaysan ee ONLF kuwaasi oo diyaarado looga soo daabulay magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea jabhada ONLF ayaa ku dhawaad rubac qarni dagaal kula jirtay dowladda Itoobiya iyagoo u dagaalamayay in gobolka Soomaalida uu madax banaani ka qaato Itoobiya inteeda kale kadib isbeddelkii ka dhacay Itoobiya ururka ONLF ayaa ku dhawaaqay xabad joojin iskooda intaasii wixii ka dambeeyayna waxaa bilowday wada hadallo dhexmaraya jabhada iyo dowladda Itoobiya bila ka hor baarlamaanka dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa ururka ONLF ka saaray liiska argagixisada si loo furo wada hadallo dhexmara dowladda iyo jabhada ONLF taliyaha xooga dalka Soomaaliya jeneraal Daahir Aadan cilmi in qarshe ayaa askar ka tirsan guutada 14 Oktoobar ku amray in Al-Shabaab ka saaraan gobolka Shabeelaha Hoose Yunus Duran Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo sii aan baqadeeyo
maanta waxa magaalada muqdisho ka baxay utubiyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa lagu magacdaray 14 Oktoobar iyagoona u ruqansaday gobolka Shabeellada Hoose ciidamadan ayaa lagu amray in ay si degdeg ah Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanada ay ka joogan gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed isla markaana laga hor istaago Al-Shabaab weerarada ay ka geystaan gobolkaasi inta ay sanbixin maanta mar uu la kulmay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed General Daahir Aden Cilmi inda qarshe ayaa sheegay in shacabka Soomaali dibka ugu weyn ay hadda ku hayaan Al-Shabaab loona baahan yahay in laga xoreeyo dalka qaybaha ay ka joogaan Al-Shabaab. Waxaan ku tagaysaan maanta haddii Alla idmo dhiban idinka soo horreeyey ee muddo ku jiray dagaal ee muddo soo dagaalamayay oo qaarkood arkayso dhowr xabadood ku taal laxda oo istiil dagaalamayay diyaar weli u ah 10 jeer dhaawacmay oo weli diyaar u ah inay naftooda qaaliga u huraan si ummadda Soomaaliyeed guud u gaarto iyo gobonimo u gaarto. Dagaalka marka waxa weeye muddaan idin baray muddaa meesha ku jirteen marka guur baan idin rajaynayaa. Waxaan idin rajaynayaa 14 Oktoobar oo madaxweynuhu si gaar ah u dhaarto. Hawrka 14 Oktoobar waa la qaadayaa lagu faano inaan muujisaan baan rajaynayaa inaan hanka laydinka qabo iyo waxaan laydinka aaminsanaya la timaadaan baan rajaynayaa. Waa ceeb idinka meeloo diray guurka keeni waayo. Guruubka idinka horreeyay ee marka jooga ciidankiina ah aad iyo aad baa loo ammaanay shacabku aad buu ammaanay siday u nabadgeliyeen geesinimadooda waa lala yaabay dagaalyahani nimadooda waa laga yaabay markasta guur bay joogaan idinkana taasoo kale iyo midka badan kasii badan badanna sugayna dhowr jeer oo hore ayaa gobolka Shabeellada Hoose ay ku dagaalameen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Al-Shabaab kaasi oo dhaliyay mararka qaar khasaare badan. Guutada 14 Oktoobar ayaana ah kuwa ugu badan ee xilligan gobolkaasi ka howlgala. Soomaaliland ayaa ka jawaabtay hadal dhawaan ka soo yeeray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida State Ilyaas Cabdicali ayaa warkan faahfaahintiisa siinaya. Xukuumadda Soomaaliland ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeeray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagtar, kaasi oo ahaa in Soomaaliland, Puntland iyo Jubbaland ay joogaan mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulkii Cabdi Iirey, kuwaasi oo xidhiidh la sameeyay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Yaasiin Faratoon oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in aanay waxba ka jirin hadalka uu sheegay Mustafa Cagtar, isla markaana looga baahayay inuu caddayn keeno haddii ay joogaan mas-uuliyiintaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland waxa uu sheegay in madaxweynaha maamul goboleedka Soomaalida Itoobiya uu ujeeddo uga lahaa hadalkaasi balse aan loo baahnayn in xilligan hadalladaasi ay yimaadaan warbaahinta. Toddobaadkii hore ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagtar waxa uu sheegay in deegaanada Soomaalida ee dhinacyada Soomaaliland, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulkii Cabdi Iirey kuwaasi oo qaraxyo maleegaya inay ku sameeyaan magaalada Jigjiga ee uu joogo madaxweynahaasi. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye Hargeysa. Dhegeystayaal warka habeenimo, idinkaga imaanay shabakada wararka Kulmiye ayaad weli dhegeysanaysaan. duulimaad raaxa leh degdegsiimaya ammaano eer Jabuuti u doono. Booliska Israa'iil ayaa sheegay inay maxkamadeen wajahayaan ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo waliba xaaskiisa Sara kadib markii lagu eedeeyay musuqmaasuq iyo laaluush. Waxaa lagu tuhunsan yahay in xagga sharciga si qaldan ugu heeliyeen shirkadda warbaahinta ee Bezeq Telecom iyagoona ka rabay in dhankeeda ay u baahiso warar dhinaca fiican oo keliya looga eegayo arrimaha ku saabsan ra'iisul wasaaraha iyo xaaskiisa. Mr. Netanyahu ayaa iska fogeeyay eedeymahaasi oo ku jira waxa loo yaqaano kiiska afar kunaada. Xeerilaaliyaha guud ee Israa'iil ayaa hadda laga dhowrayaa inuu go'aan ka gaaro in kiiska loo gudbiyo maxkamadda iyo waliba in kale. Dhegeystayaal warka habeenimo idin kaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye caawa naginta cidda u seegay waxay dib ugu heli karaan barta internetkana ku leenahay radio kulmiye.net. dhegeystayaashiina jooga Gaalkacyo radio hayaan ayay ka dhegeysan karaan, dhegeystayaashiina Cadaado joogana radio Cadaado ayay ka maqli karaan, dhegeystayaashiina Baladweyne joogana ayay ka heli karaan radio Wadani, halka dhegeystayaashiina Mareykanka ku suganna ay ka dhegeysan karaan si tartiib ah radio Kala FM. Warkan warka xiga nabadgelyo. KNN News Network.